waxaan rabaa keliya inaan idiin update gareeyo, idiin sheego wixii soo kordhay ilaa iyo 24 saac oo isugu gaaya dambeysay. Xaaladaha cusub ee soo kordhay ee positive-ka ah 24 saac ugu dambeysay waxaa waaye 54, waxaa lab ee 40, waxaa dhedig ah 14. xaaladaha soo kordhay dhammaantood waxay joogaan gobolka Banaadir. 53% dadka maanta laga helay da'dooda waxay u dhexaysaa 20 ilaa 39, halka kuwa jira 40 ilaa 59 sano ay yihiin 23% dadka maanta laga helay. Tirada guud ee dadka laga helay cudurka guud ahaan waddanka oo dhan waxay isugu soo aruureysaa 582. ma jiro bukaan la xaqiijiyey inuu qabo COVID kaasoo u dhintay caabuqa 24 saacadood ee ugu dambeysay, waa Ilaahay mahadis. Tirada guud ee dhimashada weli waxay taagan tahay 28, Ilaahay ha naga haayo. Waxaa ka bogsatay hal qof 24 saac ee ugu dambeysay. Tirada guud ee bogsatay waxay noqonaysaa 20. Mar kale waxaan ku celinaynaa, oo aan mar walba ka daaleynin inaan ku celinno, in cudurkan in laga hortago aad iyo aad muhiim ay u tahay bulshadoo dhan ay iska kaashato, sababta oo ah haddii aan xakamayno, aan ka hortagno, aan is-ilaalinno, oo takhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan dadka ka cilmi bixiya, ka tala bixiya arrimahan cudurkan iyo cudurrada faafa guud ahaan, waxaa ku badbaadaya nambar weyn. Ilaahay wuxuu na faray inaan dadaalno in layska ilaaliyo meelaha buuqa iyo ciriiriga leh si aanan cudurka laysugu gudbinin. In faraha la dhaqdo oo saabuun iyo alcohol lagu dhaqdo ugu yaraan 20 seconds. Guud ahaan caafimaadka, yacni lagu dadaalo nadaafadda guud ahaan, gacmo dhaqashada aada loo badiyo, in maaragta bannaan u baxa layska yareeyo haddii aysan daruuri ahayn, dadka waaweyn ee cudurrada chronic-ga qabo in si naxariis leh looga ilaaliyo, in dadka kaloo guriga jooga ay aada ula falgalaan, in maaragtay haddii la awoodo wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan dowladda waxay ku dadaalaysaa in la sameeyo mask oo local ah oo waddanka gudihiisa lagu sameeyey, wax allaale wixii la awoodo oo na soo galay oo aan haysanana isbitaaladii intii la gaarsiin kara waa la gaarsiinayaa, in afka la daboosho, sababtoo ah waxaa laga yaabaa marmar inaad la kulanto gaariyadii transportka la isticmaalayay magaalada gudaheeda, dadkii weli waa ku badan yihiin. Waxaan soo jeedinaynaa in nambarka aada loo dhimo. Wax kastoo keeni kara in la kala dheeraado, la kala fogaado, waa waajib inaan sameyno. Waa ku celinaynaa waddamo naga waaweyn, ilaaha weyn, yacni tabar, lacag iyo teknolojiya dhaqaale ahaan ayaa cudurka ilaa iyo alaana aada ula dagaalamaya. Annaga waajib labaadaana saaran inaan dhowrno qofka aada jeceshahay, naftaada, qofka aada jeceshahay iyo bulsho weyntoo dhan, waa waajibna wada saaran inaan ku dadaalno. Ma aha in la dhayalsado cudurkan, waa ka xumahay. Maalin walba waxaan sheegayaa inuu nambar soo kordhay, oo aad arkaysaan nambarada inay ka bilaabadaan mararka qaarkood 25, 35, 40 ilaa la gaaray 100. micnaheeda waxa waaye gudihii fiditaankiisa aada u socdaa. Gobolladii maamul goboleedyada kuwii ugu dambeeyey shalay aan sheegayno oo waa soo kordhay. Soomaali waa isu socotaa, waa dad maxabo badan ay ka dhexayso, laakiin waqtigan waa waqti adag, loo baahan yahay in la taxadaro. Wax allaale wixii aan ku yacni xakamayn karo inaan isugu tagno. Waa mahadsantiin, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa caafimaad iyo soon wanaagsan.